intee ayay leekayeen iska horimaadyada ka dhacay magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland oo ay iskaga soo horjeedaan mucaaradka iyo muxaafidka maamulkaasi maxay isaga ekaan doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Garoowe oo waqtigan haadirka ay shacabku ka qaxaya warbixinteena waxa qayb ka noqon doona khasaarihii ugu badnaa oo iska horimaadkaasi uu sababay dhinaca kalena Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyay halkaasii iyo madaxweyne ku xigeenka Puntland Soomaaliya Axmed Karaash ayaa khilaaf xoogan ka dhex qaray warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay gudahaan baciidamadii maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ayaa waxa ay iska xaadiriyeen magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan mucaaradka iyo muxaafidka kuwaasi oo waqtigan haadirka ah gacan ka hadal ay gaadhay xaaladdu khasaari xoogan ayaa ka dhashay iska horimaad ka dhacay maanta magaalada Garoowe kaasi oo ilaa iyo hadda inta loog yahay 15 qof ay ku geeriyootay iyada oo in ka badanina ay ku dhaawacantay inkastoo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin karin ilaa wareedyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya in waawaan iyo wada hadal la wado hase yeeshee ilaa iyo hadda aan wax xal ah iyo xabad joojintoona laga gaarin xiisadda ka taagan magaalada Garoowe iska horimaadkan ayaa waxa hoggaaminaya dhinaca mucaaradka sarkaal sare oo hoggaaminayay ciidamadii maamul goboleedka Puntland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool halka dhinaca kalena hoggaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Dani oo doonaya inuu muddo kororsi dheeraada sameeyo uu iska caabiyayo ciidamada mucaaradka ah ee waqtigan xaadirka ah ku sugan xarunta baarlamaanka iyo qaybo ka mid ah magaalada Garoowe iska horimaadkan u dhaxaya madaxda maamulka Puntland Soomaaliya ayaa waxa uu muuqdaa hadimadii ay ka talinaysay Garoowe Laascaanood inay waqtigan xaadirka ah iyada dhinaca kale iskaga rugtay xeerayaasha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in aanay salka dhigaynin xiisadda halkani ka taagan waqtigan xaadirka ah maadaama oo ay labada dhinacaad ugu kala fog yihiin aragtida doorashooyinka iyo in dastuurka maamul goboleedka Puntland wax laga bedelo dhinaca kalena Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo duurka ku jira maadaama oo magaalada Garoowe waqtigan xaadirka ah aan nabadgelyadeedu sugnayn iyo Axmed Karaash oo ah madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa khilaaf xoogan ka dhex taagan yahay sida ila wareedyadu noo xaqiijinayaan kaasi oo salka ku haya jagada uu ku fadhiyo Axmed Karaash oo waqtigan xaadirka ah uu duulaan ku yahay Cabdirisaaq Khaliif Axmed iyadoo heshiisyo kala duwanna lagula galay in uu jagadaasi heli doono hase yeeshee ay ku xiran tahay inay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si toosa Puntland ugu biirto taasi oo aanay deegaamadaasina iskaga aragti ahayn noqoshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamul goboleedka Puntland wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed